بسم الله، الصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. شيخ هذا الكؤودي بارك الله فيه وحالك ما مرمان انتان اللوبين انا كدر سن أم سليم رضي الله عنها حيا لو حين نقنشا كل جيم بقدوة وحين عنوان تهي وحا أن جعل هذه قورنا كهذا اللؤو محبة الله يا إلهي قفك محبة يشادي قلبي يشأيق شو وحكست حبك إلهي أي كهر مرنا يا حب الله با غالب كان نقنيا فطرتي يوم قرنا يشا سجيدي يا طبيعي وسميسنا قف وسكبدليا حبك إله بك غالب نقناي مركا أم سليم رضي الله عنها قصة ذو وقصة عجيب لي وعبر وين لي وكتسنيسة مدى الرضا بقدر الله و ولا بشيء قفكو إنه قدرك إلهي أصبره قدر إلهي بكو يمد وحين نفت النعبتها بكو تمد وعلى قرد انتي ولما شاد أقوى اندي واحد إنسان كسومرة إنه كو صبره وقيب ما هي إنه رال بكو نقضه وكسي درنت وهو الرضا بقدر الله مركا قبل آسي وحي تصالة ونقطي انت يومد نبي محمد كدن بيشورا الرضا بما قسم الله الرضا بما قسم الله الرضا بقدر الله أم سليم رضي الله عنه قصد هذا حتى رياض الصالحين كتاب الله وإذن شوه ذا مرتان أم علينا وحيه يؤتهي أنس بن مالك رضي الله عنه وها خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم وكيل طبعاً سنة النبي أخذ مي ورجس أفن إما أورنن ولجينا واحد سميي محادو سمي سيم أورنن ولجينا واحد سمين حدات سمين لهي إما أورنن رضي الله عنه سجى كشي كينه هو يدبو كشي كينه ولي بعرف ما خاص يعني دتك عادي كان هبونه بكشي كي يسي دين تلوغا قاتو أم سليم زوج كذا مركا أبو طلحة وها أبو طلحة رضي الله عنه وحب حي جهاد في سبيل الله نبي الراعي ويل ودلي أو أم سليم من أي شيء أو بكاء ينتقي يركي بكاء وتقي نبي الراعي صلى الله عليه وسلم مركا سوق الدومين وصون نقدين وها عادوا وهيد نبي أصحاب تيسا صلى الله عليه وسلم ورضي الله عنهم هذا شو نقدان مدينة شو قلان وأجورة يهبين تهاي ما أين وريها كمين هرم رجرين مدينة الدولات كذا إيش كاس يحن جيرين هبين كاس كذا في صبحي أي وريها دي كلا تجرين سيدي بعد عضي أبو طلحة هبين كي وسوه يدي وسولي قرقي شو قارين أيا ويلكي ندنتي ويلكي أم سليم هيدا الشيء بعد دنتي يركي مركي أود دنتي أم سليم أن أي أغاتي إن أبو طلحة وصور نقضي وجوغه وبرتب وصبحي قرقة إيمان دونه أرتب المركة أغوه الرئيسة دتكي قبله يو جيران كي بيلا دردارنتي وحيث أبو طلحة ويلكي سدنتي يعني ليغه هرمرين قفك وشيغا اني وان اوغه هرري وارنتا كوباد ارنتا لبادنا يدونا قوري جيري وهيغا جيسي قوري جيري تالو كمي ديني قوري قور اما اروس يالي كدكتي واسكف هم يسنبانو مرين قوري اروس بي كدكتي قوري ويقور حسي شحشح بي كدكتي أيادينا شح شح بيس كدكتي
shagaajisay ma garatay. Marka waxa meesha yaalana waa ilmihii ay dhashay ee beerkeeda gobol ka mid ahaa oo dhintay oo dhimashadu ku cusub tahay ayaa guriga yaalla. Gurigiina waxay ka dhigtay guri gabadh aroosaho ninkeedii oo safar ka yimid ay ku soo dhaweynayso, iyadana gurigana hagaajisay, iyaduna is hagaajisay. Maxay ujeedaa? Waa su-aal hal isweydii. Maxay ka wadaa? Waxay ka tahay maxabe iyo kalgacayl iyo arrimaha rag iyo dumar ka dhexeeyo jacayl iyo arrimaha u qabta miya? Jawaabtu waa maya, lann musiibada haysatae ku dhacday ee ilmaheedii dhintay baa wax kasta ka weyn. Laakiin ujeeddo kale ka leedahay, ujeeddada ka leedahay waxaa weeye qadarka ilaahay ee yimid raalli bay ku tahay. Laakiin waxay rabtaa haddana ilaahay inay tusiso, allah inay u muujiso inay raalli ku tahay. Maha way ku sabirtay maaha, inay raalli ku tahay, muntaha ridaa ay ku tahay nolosheedii inay sidii meeshii ka wadato sidii caadiga ahaan jirtay. Gabar ninkeedii qabay u maqnaa oo yimid, caada waxaa inay gurigiina hagaajiso, iyaduna is hagaajiso, hawshu halkaa ku dhammaato. Sidii bay ku waday, dadkiina way la dardaarantay. Waxay tiri Abu Dalxa ayaan loo sheegin. Abu Dalxa gurigii markii uu yimid oo uu soo hoyday, habeenkii soo hoyday ee uu guriga yimid, weliba habeen bay ahayd, lana maalintii maalinimadii bay soo gaareen gurigii ee masaajidka, dabadeedna waa la sheegay saasay guriga uu yimid. Abu Talxa dee gurigiisii oo iska nabad u yimid oo maaragtay oo hagaagsan oo quruxsan oo ma kumuu shakinin in wax dhibaato ay jiraan. Laakiin wiilkii soo buku ogaayo wuxuu weydiiyey xaaskiisii Ummu Sulaymin, wuxuu weydiiyey kayfa waladii, wiilkaygii see noqday ilaa soo buku ka tegay. Markaasay u jawaabtay, waxay tiri huwa askanu maa yakuun, hadda unbuu ugu deganaasho badan yahay, hadda unbuu ugu degan yahay. Marka iyadu beenna may sheegin, oo waa runteed oo qof nool iyo qof dhintay isku deganaasho maaha. Qofka dhintay baa ka deganaasho badan, kan nool waa dhaqdhaqaaqayaa, laakiin kan dhintay dee waa degan yahay. Iyadu taasay ka wadaa macno kale uu isagu u fahmay oo ah huwa askanu maa yakuun, yani hadduu ugu caafimaad qabaa oo wuu caafimaaday, yani hadduu ugu roon yahay waa iyadoo tiri hadduu ugu roon yahay, hadduu ugu roon yahay maxaa loo fahmaya, yani wuu caafimaaday bas khalas. Mar hadday saas tahay, hawshiisii buu iska watay, cashay u keentay, waa iska casheeyey. Dee arrintii caadiga ahaa jirtay ee ka dhexan jirtay xaaskiisa isqaba ayaa meeshii ka dhacday. Ileen marnaba wax walwalana mayna tusin, wax ma garanaysaa ama aynan muuna dareemin. Dabadeedna sidii caadiga ahaan jirtay ayaa maaragtay xaaskiisii la kulmay habeenkiina. Hawshii markii ay dhammaatay ayay la hadashay, Abu Dalxa la hadashay. Waxay tiri Abu Dalxa, waxaan ku weydiinayaa su-aal, haye reer hadday reer wax kale ka caariyeystaan, caariyada waxaa la yidhaahaa waa xaajigan hadda mobaylkan leh oo nidhaaho icaariye oo aan kaa qaato muddo, isagaa iskale muddadaasaan haysanayaa, xaajaan ku gudanayaa, markaa caariyo aniga igu yahay. Xaaji maxaa makaa naqday, kama qaadana, waa mithal le waaye. Markaa ninkii mobaylka lahaa ee isaga lahaa ayaa wuxuu igu yidhi ii soo celi alaabtaydii isii. Markuu saa yidhaah miyaan xaq u leh markaa inaan anigu aan u diido, aan idhaah maya. Baabuur buu yidhi, baabuurka aan maalin maalmo meel ku gaaro ama meel ku gaaray isii uu siiyey, meeqa maalin u baahan tahay laba maalin. Ninkii baabuurka lahaa baa yidhi baabuurkayga isii, ma u diidi karaa maya. Taasaan fahmaynaa. Marxayta raayita reer hadday reer kale wax ka caariyeystaan oo reerkii lahaa ay dhahaan alaabteennii nasiiya,
kuwii wax caariyaystay xaq miyay u leeyihiin inay dhahaan idinma siinayno? Jawaabti isagaa jawaabo wuxuu yidhi, maya, haddaba waxay tidhi wiilkaagii yaa iska lahaa? Allah, allihii lahaa baa ceshaday, ma u diidi karnaa? Waa maya. Idan faxtasib ibnak, faxtasib ibnak macnihiisa waa maxay? Yacnii isagu wuu tegey oo allihii lahaa ee markii hore caariyuu nagu ahaaye, caariyuu nagu ahaa, annaga maana lahayn. Yacni ilmahad dhashay adiga ma lihid, waay ilaahay baa iska leh, caariyuu kugu yahay, hadduu doono uu kaa ceshanaya, isagaa iska leh, milkigii isagaa leh mufta. Marka allihii lahaa baa ceshaday, ajirkiisuusa ku dhaafin waayo. Macnaha haddii aad sabri weydo ajir baa ku dhaafin, lakin marna ma soo noqonayo, kii lahaa baa qaatay, lakin adiga ajirkiisa ku dhaafin. Faxtasib ibnak macnaheedu taa waa. Marka Abu Talxa waa isxanaajiyey, wuxuu yidhi taraktinii xataa idaa talataktu thumma akhbartiinii bibni, waa iska kaydaysay ilaa aan wax ka qasay. Waa fahmaysiin idinka waxba in laydin sii sharca uma baanidin, yacni waa iska kaydaysay ilaa aan wax ka qasay. Markaasaa kadib ilmahaygii dhintay, hadda ii sheegaysaa miya? Markaasay tiri warkaa ka baxo, ordo ilmaha soo aasa. Ilmihii sidii waa lagu aasay. Abu Talxa radiyallahu anhu arintii iyada ahayd buu nabiga ugu sheegay sallallahu alayhi wasallam. Nabigu arintii aad buu ugu farxay, oo wuxuu ku farxayaa mustawaha iimaankeeda, gabadhaas iimaankeedu meesha uu joogo ayuu ku farxay. Oo nabigu ilaahay buu jecel, rabbigiisu jecel yahay, rabbigiis cidda jecelna wuu jecel yahay, gabadhaasina waxay saa u samaysaynin jacayl iyo inayna ka ahayne xubullaahi iyo inay tusto ilaahay muntaha rida inay gaadhay, inay saa u samaysay ogyahay. Dabadeed duca nabi baa meeshii ka dhacday. Wuxuu yidhi Abu Talxa, acarastum leyla, xalay aroos ma samayseen? Waa hadal mafhuum ah waaye, waa hadal la fahmi karo. Dadkiina waaweyn xaasas kale fahmaa, kuwa kalena idinka yaryarka u sheega. Acarastum leyla, qaala nacam, haa. Wuxuu yidhi baaraka allahu fii leylatikumaa, habeenkiinaas allah idiin barakeeyo, ilaahay waa barakeeyeyo, waxaa uurkeedii ku guntamay ilmo barakaysan oo duca nabi ku dhacday. Nebiguna wuxuu saa u yeelay xubbiga ay rabbigeed u leedahay, jacayluu jecel yahay, iyo meesha tasliimkeeda ay gaadhay. Dee aduguba ka qiyaaso, waa la oran karaa, waana macquul arintani inay nin ka suurtoodo. Hadee raggu had iyo goor waa ka jalad badan yihiin, waa ka adag yihiin masaa'ibta, dumarka waa ka adag yihiin. Arintan waxay ka dhacday waa qofkii dumarka ahaa, dumar caadiya ma aha, waa ilmaha hooyadiis, waa fildatu kabidiha, waa gabal yaroo beerkeeda ah, wuu dhintay, gurigu yaallaa, gurigiina aroos bay ka dhigtay, ee geeri kamay dhigin. Anaha waa muntaha arida fi maxabati illahi caza wajala. Waxay halkaa ay bartay oo ay tusaale u samaysay ummadda nebi Muxamed sallallahu alayhi wasallam, khaasatan yani jinsigeeda oo dumarka ah, ilaa yowmi diin oo ummadda nebi Muxamed sallallahu alayhi wasallam mithaal arwaca mathal ayay tusaale u noqotay litasliimi liqadaa illah. Lidalika markuu ilaahay uu ammaanayay dadka musiibadu ay ku dhacdo ee wax ay ka dhintaan dadku, hadda hadda maqasho innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun, maxaa markiiba kugu soo boodaya? Waxaa kugu soo boodaya in wax dhinteen soo maa? Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Lakin innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun macnaheeda maxay tahay? Waxaa iska akhrinaysid maaha? Innaa lillaahi macnaheedu waxaa weye innaa anagu lillaahi ilaah baa naleh, waa ilaah baa naleh, wa ina anagu ilayhi isxaggiisaanu raajicuuna u noqonayna. Marka arin oo qariiba maaha, waa arin caadiya. Caadi waa maxay? Dee kii wax lahaa inuu wixii sii ceshado, kaad dadka u jeclayd baa kaa dhintay, marka macnaha kii lahaabaa ceshaday maaha, waa arin caadiya wey. Marka waa tasliim. Dadkaasu markii ilaahay ammaanay, alladiina idaa asaabatuhum musiiba qaaluu innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun,
أولئك كواس عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. صلوات يا رحمات يا نحريس يا وناك وحق الله يا دشو ذاهات كوا هنسلنا وكوا وكو إلهي وأمانه. أم سليم رضي الله عنها أوركي أي هبينك هيالتي مركي سقال بلود مريسو أيا وحاسو بحي هدنا في سبيل الله كرين لو بحو وجهاد لو بحو أبو طلحنا ولقو قري جيش كائن وكاك قيب قالوا نبي أنا أرعى عليه الصلاة والسلام ولقينا النبي كما هرجرنا دو بحو والله بحات والله سوى نغضا والله سوى نغضا وحيت المركن أنو كاهر مايو وأكل جرا سقال بلود أورا هذا وحيت الجهاد كان لو صعدوا كما هرعي وأكل جرا وإرعى جهاد كيف أرعى مركي صور ماذا جهاد كي صور ماذا أو أي صور نقدين أو أي مدينة تلات كذا هبين كأي أنتي بريان أي برت أي شو قلايان أي فوشي قبتي المهي إني أمشو مرك أي فوشي أي قبتي أيو ذي جيش كينا وادريري صبحي بقى هاي صبحي وادريرين نبي أصحاب تيسي مدينة الله دريري أبو طلحة إسلام تيسي بقهري وفولة مركا شو إلهي لها الله على قوينا دت كان يا ربي وتكرد حيا الله رب العالمين وبري وحول إلهي ودكتهي إن أن جعلهي نبي قال صلى الله عليه وسلم مركا مدينة كبحينا إن أن كبح ومرك قلينا إن أن قلو يعني حتى ما مصيبة الدنيا هي ستماها وحو كحو يهي نبي قال صلى الله عليه وسلم مدينة قلينا وسقونا لقلين مركا وأنا دركتها دف كان إقب صدي ما أنت كلمة دا ودعاء ودعيست أفكي سكما دمانن إلا إلهي حنوك فوشها وكدر القاضي أم سليم بحيتري يا أبا طلحة لقد ذهب عني الذي كنت أجد ألمكي يا نبركي إهيه فوشها وإجدت به إن نقاجي أنصحني إلهي وكدر القاضي وأنا قاجيا مدينة لقري الحمد لله مركي قرقة دي تكتي أيا ويل بي أمو شيء ويل كينا فيري قبرداس يعني سبحان الله يعني مدى يعني حبها لله ورسوله أنا سو ويل كذا أي حيو ترك هذا أنا سو ويل كان حضر الشيء والله علوشيسا وحكه الرينيا عن روفت النبي مجرته جي والنبي أو جي والنبي دعان كيسي عن روفتيس علوشيسا وحوه الرينيا قرار النقضه هو يكفي عن ماذا ركتين يا أنس ولالكيسي يا رب سوحن باري نبي وكاني نبي صلى الله عليه وسلم دعادي سابه أهر مرتي لفتي سوساري تحنيك وحل إلى أبو أسمي أو تمر بو نبي صلى الله عليه وسلم أنتو على جيي عن روفتي سي بركي سنيد يضو أي لاذا هاي أيو أفكا دان حلقة أولا جيي الكوح الكوخ كروغا ملي دان حلقو او دجي ماركا ومود مود صدي وخي اوغ هري علوشيسا غالو خو نوقدي يعني عنوف النبي اي بركيسنيد صلى الله عليه واله وسلم اسلام مركينا عبد الله بو مغعيشنا او بخيي وسماه عبد الله نينكا حديث كا روينيا وخي يري لقد رايت حان اركي تسعة سغال من أولاد عبد الله ويلكاس عبد الله آه مركا النبي قد ابتكوها يي النبي قد تحنيق أسمي ويلكاس سقالوا دلي أو كلهم قد قرأوا القرآن قرآن كوذا أغريبا ننهيك كو أركيبي ننكا راويقا هذا أفرسو جيلكاسي مركا أوليه قرأوا القرآن وحوين أكتو ذكت القرآن كي أقرأين معنا القرآن كي حفظين وي يعني حفاظة حافظ القرآن أكتو ذا وحوين بوكاها ماها يعني سيدي أنه كان حافظ سكا حافظ القرآن كي حفظين أكتو ذا وكلوين يهي يعني وشهدوين كان هدى داتكو أي شك شيكان لسما بي اج دي ميا ليلة دكتورا عربتو ده دكتورا بي اج دي ودختر نماء أما بهاشي كالي انجينير نماء أما كذا سيدتك أكتوذ وويهن سيكوين بي ولويهن يعني
qur-aanka xifdiyeen qur-aanku qofku xifdiyey waa kala weyneed agtooda. waxaanu ku helay waa ducada nabiga sal allahu calayhi wasalam. ducada nabigana maxaa asaas u ahaa oo asal u ahaa ummu sulaym radia allahu canhu xubaha lilaahi walirasuulihi. sheeko aan ku soo talagalay ma ahayn, walaakin sheekhuna alcajiib maadaama uu ka sheekeynayay saxaabiyaad oo waxyaala yaable uu ka soo sheekeeyey ayaa waxaa dhay taasna bal ku darsada silsilada dahabiga ahee idiin socotay ku darsada oo inshaa allahu tacaala tusaalaha noo wada noqoto adduunkan inta la joogo masaa'ib iyo mashaakil laga maarmi maayo oo ilaahay baa ku talagalay oo allah rabbulcaalamiin. dee adduunyadu hadday noqon lahayd bilaa musiibo noqon lahayd, dee jannaday la tartami lahayd, marka ilaahay ma rabo wax jannada la tartama, wax jannada la tartamo ma doonaayo. daartan waa dunyaa la yidhaaha ilaahay agtiisa way xun tahay, yacnii ilaahay agtiisa way ka caayan tahay, kama ammaana ilaahay agtiisa. markaan leeyahayna yacnii kii lahaa baan ka wadaa, inta kale marti baanu ku nahay, waa nimid waana ka tegi doonaa, laakiin kii lahaa ee milkigeeda lahaa ma ammaanin. qur-aanka soo bilow, min awalihi ilaa aakhirihi, af carabiga kelimaad daartan aan joogno addunya baa la yidhaha, addunya soomaaliduna addunya un baa la yidhaha addunya. magacyo kaloo badan oo kulligeed cayleeda ahna way leedahay, caajila tii degdegta badnayd waa la yidhaha, ula tii horeysay iyadu ma dambeynayso, waxyaalo badan magacyo noocaasa way leedahay. qur-aanka min awalihi ilaa aakhirihi haddaad akhrido hal kelimo oo ilaahay adduunyada ku ammaanay kuma jirto, maafi male wakiilahaa. hadda ka dhegeysan meysid john iyo phone iyo bani fulan kama dhegeysanaysid, li-annahum marti weeye waa yimaadeen waana ka tegi doonaan. laakiin waxaad ka dhegeysanaysaa kii lahaa rabbulcaalamiin adduunyada lahaa ma husan ammaanin, meel uu ku sheegay qur-aanka oo uunan yacnii ceebteeda iyo taxdiir min annaasi dadka uwadigideeda uusan daba dhiginna maba taalba maba yaal. adduunyaa fiican meel la kumaba jirtaba. marmarka qaarkii waa mujarad oo dan kalaa laga leeyahay, maala rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana, marka adduunyada lama sifeynaye, ilaahay adduunyada xasana nagu sii, wax wanaagsan nagu sii, wa fi laakhirati xasana, aakhirana xasana nagu sii, waqina cadaaba annaar. liladiina axsanuu fi haadihi dunya xasana, marka iyada sifadada looma jeede dadka wan wanaagsanaaday in la wanaajin doono oo noloshooda adduunka ilaahay u wanaajin doono ayuu ilaahay ka hadlay. waa dadka acmaasha wanaagsan la yimid ilaahay wuxuu u ballan qaaday adduunyadan sidaa u dhaleecaysan ee agtiisa saa uga caayaan haddana inuu nolol fiican ku noleeyo waa ballanqaad oo min allaahi tacaala jala jalaaluhu. haddaa aragtaan qof adduunyadiisu ay ka hallowday ama ka xumaatay aakharadiisa hallaysan, lagama yaabo mana dhici karto in aakhirada insaan nin ha ahaado, naag ha ahaato, dhallinyar ha ahaado, nin gabooba ha ahaado, qof adduunyadu ka hallowday haddaad aragtaan aakhiradiisa hallaysan, lagama yaabo in aakhira intay hagaagto adduunyadu ay kaa xumaato, maba dhici kartaba, waa mustaxiil. waxaa u baahan uun in la ogaado macnaha waxaa dhihi kartaa dayib oo qofku isagoo saalixo mu'mina soo adduunka laguma ibtilayn karo, soo ma jiran karo, soo faqiir mana haa, laakiin ilaahay wuxuu kaaga ballan qaaday dhib kasta oo adduunyada kugu yimaada inuu adoo dhibkaa ku jira haddana ku wanaajiyo. hadda ummu sulaym radia allahu canha dhibkii ugu weynaa baa gaaray, leanna dhimashada dhibaatada adduunyadu waa badan tahay, laakiin meesha ugu dambaysa dhibka ugu weyn waa geeri wax ka dambeeya ma jiro, lug buu ka jabay, gacan buu ka jabay, waa murkacday, waa jiraday, waa kaneeyay, waxaasoo dhan waa geerida ugu dambaysa. meesha ugu dambaysa ee insaanku gaarayo waa dhimasho. marka meeshii ugu dambaysay markay gaadhay ma nolol fiican bay gashay, mise
nololtii ugu wanaagsanayd bay gashay iyadoo geeri ku jirta ayay hadana nololtii ugu wanaagsanayd Ilaahay ku noolay oo rida uu siiyay oo maxabbada Ilaahay intee ka qaalib noqotay musiibadii ay walidaalika ducada markaan nabiga ducadiisa mashhuurka ah ee uu nabada baray ee uu yiri la yiri majlis ma jiro nabigu ka kaco ilaa ducadaas uu duceysan jiray maxaa ku jira ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا يعني إلهي اقسم لنا نوقيب ونسي من طاعتك ما تبلغنا به جنتك وحجنا ذا نقوقر سيسو ومن اليقين به وحكو جرثي ما تهون به علينا مصائب الدنيا مصائب الدنيا إلهي هنو أصيبا مده النبي ولكن ما أورن إله الدنيا ذا يلا نقول أصيب ما أورنن محيا لدي إلهي أبو ريبا أقول ترى قالي إن مصيبة إن قطع مرنا به مصيبة الآن أيش نهانن لكن محيا إلهي كبري إنه إلهي يقين سيو أفض ذيسة وهي نقدكته مصائب الدنيا ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا